madaxweyne leeyahay haddaan xaaskayga ku dhaho waxa haddaad samayso waad iga furan tahay. Haddaan idhaahdo ama waxa haddaan sameeyo waad iga furan tahay. Muddo maanan samayn arrintii inaan ka laabtaan rabaa buu leeyahay Israa'iilkan. Sidee baan arrintii shardigii aan xiray uga laaban karaa? Masaladani waa talaaq mucallaqa, waana nooca fuqahada ay u yaqaanaan alxalif bitalaaq, oo dhaartii bay macno ahaan la wadaagtaa waxa inaadan samaynin ama aad samaynayso ama aad yeeli ama aadan yeelaynin wixii ka dhalanaya diidiya yaalis bay la wadaagtaa. Masaladaasi tacliiqu talaaq marka la yidhaahdo cinda jamaahiiri ahli lcilmi, intaan garanaya si looga laabtahay ma jirto. Xalku waxaa weeye un inaad iska ilaaliso. Haddii aad samayso adoo xasuusan, dalqaddii way dhacaysaa ee waa tegaysaa. Si looga laabto oo shardigii waan ka noqday la yidhaahdo ma jiraan cinda jamhuuri lfuqaha. Wuu jiraa qowl cinda lfuqaha ee daciifa oo odhanaya waad ka noqon kartaa. Israa'iilka 11-aad wuxuu leeyahay